السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad baa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan youtube-kana ma graphics. maanta waxay idin wadaa fasaladii cusbaa aan bilaabaynay bishan, waana fursad aad u qaali run ahaantii. fasaladan cusub waxaan ku baran doonaa xirfadii graphic design iyo video editing-ga. sidii caadiga ah graphic design waxaan ku baran doonaa laba software oo kala ah Photoshop iyo Adobe Illustrator oo socon doona muddo 2 bilooda. waa graphic design-ka, yani graphic design-ku waxaanu qaadan doonaa 2 bilood iyadoo ku baran doona laba software. bisha koobaad waxaan ugu talagashay akaademiyadu waa Photoshop, bisha labaadna Adobe Illustrator. dhammaan casharadana sidii caadiga ahayd waxay ku bixi doonaan habkeenii online-ka waana casharo duuban. bisha koobaad waxaanu qaadanaynaa saan kuu sheegay waa Adobe Photoshop graphic design marka laga hadlayo. Okay, casharadii waa kuwan, yani waxaanu qaadan doonaa waa Photoshop aan ku baran doono qaybaha kala duwan. haddaba qaabka casharadu diyaarsan yihiin waa laba qaab ayaan ugu talagalnay. waxaan ugu talagalnay arday aan weligii xirfadan aan aragba kow, iyo arday xirfadan hore yani wax uga yaqaanay ay hore u baxsan yihiin oo yani doonaya hab advance inuu wax ka barto iyo qof raba inuu basic wax barto. labada cashar bay isku dhex jiraan. tusaale ahaan oo kale ardayda casharka waxaan ka bilaabaynaa loo yaqaano interface, yani wajahada ugu horeysa software-ka oo lagu sharxi doono waa maxay software-kan, halkeeba la taabtaa, button baa lagu sharxaya ilaa iyaa ka gaarna heer aan samayn karno boorarka waaweyn iyo ID cardada posteradaas oo dhan halkan kaaga muuqda ilaa ayaad ka sameynayso. bisha markay Photoshop ka qaadano bisha labaad waxaynu qaadan doonaa yani Adobe Illustrator oo isagana sidoo kale aad milmiru baran doonto insha Allah toolskiisa qaybihiisa kala duwan oo dhameystiran. dhammaan muuqaalada waa muuqaalo aad u dhaadheer. muuqaalka ugu gaaban wuxuu soconaya 10 minute oo muuqaalo aan soo koobnay. muuqaaladan haddii aan minidada yareyn lahayn waxa laga yaabaa dhowr ilaa 10 muuqaal bay noqon lahayd way badan lahayd. marka waxaan ka dhignay muuqaalada waqtiga soconayaan baa dheer maadaama ay cashar tahay. Okay, waxa xusin mudan course-kan Photoshop waxaa ku jira qaybta sawir hagaajinta kama maqna. haddana noqoto wajiga damage kaabka looga biyo background removing-ka qaabka kala duwan ee sawiraanta loo isticmaalo oo aad muhiim ah. Okay, marka haddaba ardaygu graphic design markuu 2 bilood uu helo uu dhigto maxaa faa'iido ah. horta discount baan sameynay ardayga waxaan ka dhignay certificate-kii shahaadada free baan ka dhignay, shahaadada diploma free baan ka dhignay oo ardaygu 2 bilood graphic design markuu uu qaato wuxuu heli doonaa diblomadan ku muuqata oo free ah ayaan ardayda ugu talagalnay. waa ardayga dhameysta course graphic design. Okay, waana 2 bilood shahaadadu waa diploma waana free. qiimahan waxaan ka dhignay discount 50%. waa discount inaba caadi ahayn aad weyn oo qof kasta aan ugu talagalnay xirfadan jecel. sidoo kale halkan waxaan ugu diyaarsan casharada video editing-ka oo aan ku qaadan doono software-ka loo yaqaan Adobe Premiere. isagana waxaan qaadan doonaa bilow ilaa dhammaad ayaan qaadan doonaa waana casharo 3 project baa lagu dhisayaa inagoo baran doona qaybaha kala duwan hadday noqoto habka cutting-ka, habka editing-ka, habka color grading color-ka habka color-ka loo match gareeyo weliba green screen inagoo qaadan doona qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay editing-ku. hadhow ardaygaasi isaga markuu qaato video editing-ka isaguna wuxuu heli doonaa shahaado diploma oo free oo tan ku muuqata ayuu ardaygu heli doonaa oo video editing ah. haddaba su'aal ka baxsan baa jirta labadaaba oo ah ardaygu ma qaadan karaa graphic design markaan joogno ardaygu ma qaadan karaa labada software Illustrator-ka ama Photoshop-ka mid ka mid ah. mid ka mid ah waad qaadan kartaa weliba tana shahaado leeyahay. haddii aad qaadato Photoshop kaliya waxaad heli doontaa shahaado free oo certificate ah. balse haddaad qaadato graphic design dhameystiran oo labada software isla socdaan waxaad helaysaa shahaado diploma oo dhameystiran. marka way kala duwan yihiin. halka software certificate baa lagu bixiyaa halka labada software marka wada socdaana diploma qaadan doonto. halkan waxaa noo yaala course-kii computer-ka oo isagana aan shahaado diploma aan ardayda siin doono oo discount aan ugu sameynay. aad baa asxaabta soo dhaweynayaa waa fasalo cusub. wixii warbixinta ka badan iyo diiwaangelina lambarka hadda muuqaalka daawanayso title-kiisa saaran amba committee-ga isla hadda muuqaalka daawanayso nagala soo xiriir insha Allah. sidoo kale qaybta description-ka number ku yaala. aad buu mahadsantihiin. fasaladan ayay ka buuxsamin waa fasala aad u kooban oo in yar oo arday yar kooban aan qaadan doono insha Allah ta'ala si ay xirfadan ay u bartaan. fursadani waa fursadaadii aad ka faa'iidaystaan insha Allah way idin rajeynayaa. aad buu mahadsantihiin.